shaqaalaha hay'adda qaramada midoobay ee ku sugan dalka Suudaan ayaa la sheegay in halkaasi laga daadgureynayo kadib markii ay sare u sii kacday xiisadda dalkaasi ka taagan. Dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna shaacisay inay xidhayso safaaradda ay ku lahayd magaalada Khartuum. Hawlgallada ay sameeyeen isniintii lasoo dhaafay ciidamada Suudaan ayaa la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo ay ku jiraan 40 qof oo meydkooda shalay laga soo saaray webiga Niil ee mara caasimadda Khartuum. Militariga Suudaan oo bilowgii toddobaadkan sheegay inay joojiyeen dhammaan wadahadalladii ay kula jireen kooxaha mucaaradka iyo ururada rayidka ayaa arbacadii isbedelay kuna dhawaaqay inay diyaar u yihiin in dib loo furo waanwaanta xilli ay militarigu cambaareyn kala kulmayaan beesha caalamka. Ururada shacabka kacdoonka wada ayaa iyagu ka soo jeestay qaadacayna inay miiska wadahadalka la fadhiistaan golaha militariga Suudaan oo iyaguna weli diidan inay fuliyaan shuruudaha ay shacabku ku codsanayaan in awoodda maamulka lagu wareejiyo dowlad rayidaha, waxayna hore sidan oo kale u diideen doorashada ay ku baaqeen militarigu in la qabto 9 bil kadib.